وزير كحجان كوزارة ديجان كسينا بإسماعيل محمد أيها الشيكتين حرون لقول الدجال لما يؤيحة إلا قد السيوم قال هذا قرض ويا قبل ككركار أي تهاي ميد قبي أهم بالوجة جباب دونا دباتو إنك كلد بن أيها أو كجي سنيو ديجان هذا ما ملك سبون تلان وعيش شيكتين أي رجوا ونعكسن كقبان إن صدق دجال لوجة جباب مركي أيها أو سامين وجستو ديجان هذا maamul goboleedka Puntland lagyada ku yeelana u dhibaateeyo Saynab Ismaaciil Maxamed ayaa sheegtay in kambaniga nasiibta u yeeshay in uu xaruntan dhismiisa ka qayb qaato oo ilaaliyo guud ahaanba tayada iyo waxyaabaha kale ee ay xal ugu la dagaalamayo si looga hortago dhibaatooyin kala duwan oo u dhaliyo anyaha runtii centerka halka laga sameeyay waa center ee xigmad weyn ku fadhiya marka loo eego ee meesha ay ku taalo magaalada Qardho iyo sida loogu doortay oo ah magaalo center u ah ee Puntland gaar ahaan أي حقيقة هذه الشارع وحين غصوا قلا حيبها بنتلان سيدا ما تقعنا يمن يعمان وقبل كبر يسناك بقى وقبضن وحين نقول يسادق ماذا قرنه ما المركب اللي جت شوابي كره إن اللي جهر تجو أي ح سنتر كان وسنتر بلارن ويسقط شراء حفيس يدي مامل كأها يسقط شراء ماش قيبتي بابورت إيو هدي ديار ذي وحول بقى وفر يسنا لهايان يسقط شراء قيبتي sunta haraaga ah iyo lagu burburin laha wixii qashin ah oo ka soo hara ee qaybtii farsamada iyo la dhigi laha oo storage ka ahayd waa center aad ballaaran waxaan rajaynaynaa kula dardaarmayna kambaniga helay ku guuleystay in uu sida ugu wanaagsan ugu quality fiican ugu na dhaqso badan uu u fuliyo sababtoo hadii aan la ilaalin quality-giisa waxay noqonaysaa wixii wax ee tacab qasaara waxaan kula dardaarmayaa sida ugu wanaagsan oo ugu haboon in shaqada loo fuliyo gobolka iyo degmada iyo iyaguna ka qayb qaataan sidii loo hubin lahaa ee quality-ga dhismaha iyo sidoo wax socdo anagana wasaarad ahaan sidoohayaga iyo kormeerkaygu wax noqon doona mid joogta ah sababtoo ah waa meel aan ka rabnay inay ma taqaana noqoto ee center weyn waxaanan degmada Qardho iyo shacabkeedaba hadii jeer aan ugu mahadnaqaya goobii dawladdi ee ka tagtay hore waxa loo ilaaliyay si qurux badan loona munaafacadsaday meel la dumiyay iyo meel cid haysatay midna aanay jirin waxaan rajaynaynaa santarkani inuu noqdo santar boqolaal sano uga faa'iideeyo